agaasiga deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay dhaqangelinta heshiisyada rio ee arrimaha deegaanka iyo kor u qaadista wacyigelinta arrimaha bulshada. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen shaqaale kala duwan oo isaga kala yimid hay-adaha dowladda ayaa intii uu socday lagu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee arrimaha deegaanka, ka warqabka isbedelka cimilada, ka hortagga xaalufinta dhirta iyo ilaalinta noolaha kala duwan. Cabdulaahi Xasan Nuune oo ah agaasimaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoojinayaan ka hortagga wasakheynta magaalada Muqdisho. Waan ognahay xaaladaha maanta magaalada Muqdisho ay ku jirto iyo guud ahaan dalka, environmental dhibka uu nagu hayana waa wax na saameyn nagu yeeshay, ama ha noqdo climate changiga, ama ha noqdo maaragtay waxyaabaha magaalooyinka wasakheeya sida waxyaabaha balaastika iyo bacyaasha iyo waqtiga roobabka biyo fariisadka iyo wax badan oo u baahan in wax laga qabto. Insha allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay xoog cusub iyo dhiig cusub aan gelino. Nabiil Cabdi oo ka socday hay-adda UNDP ayaa sheegay wacyigelinta bulshada si loo helo deegaan habboon. Maanta waxa weeyaan ujeedadiisu ay tahay in wacyiga arrimaha ku saabsan saddexda heshiis caalami koobsanaya xaalufka iyo deegaanka, isbedelka cimilada iyo noolaha. Marka ujeedadoodu waxa weeyaan in kolin kor loo qaado wacyiga dadweynaha ka haystaan. Agaasimaha deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo soo xiray kulanka, ayaa sharaxaad ka bixiyey dood cilmiyeedkan iyo heshiiska Rio ee laga wada hadlay. Ujeedada maanta shirkan waxa weeyaan si looga hadli lahaa loona waxna laysaga dhihi lahaa Rio Conventionska. Rio Conventionsku waxa weeyaan Rio waa magaalada, laakiin heshiisyo lagu gaaray Rio. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga climateka ama isbedelka cimilada, waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga noolaha kala duwan Convention for Biological Diversity, waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga land degradationka ama desertificationka saxaraha iyo waxyaabaha la xiriira. Heshiisyadaas Soomaaliya qaybay ka tahay. Wasiirka hore dhiman jiray Allah u naxariiste Burre Xamse ayaa soo la saxiixay nayntiyadii marka la saxiixayayna, deena markaas baynu dowladeenay meesha ka baxday. Kadibna 2016-17 baa dowladdu dib ugu rectify garaysay ama u saxiixday. Dalalku ma qayb buu ka yahay adduunkan environmentiga waa ka siman yahay, oo waxaa jira heshiisyo iyo agreements la galay oo loo baahan yahay wadan kasta uu kusoo baxa. Annagu inta hadda u dambeysay for the last 3 years waxaan ka shaqaynaynay sharciyadii in la sameeyo siyaasadda maaraynta deegaanka waa samaynay, siyaasadda isbedelka cimilada waa samaynay, midda buxushaan samaynay, waxaan samaynay xeerka maaraynta deegaanka environmental management act, waxaan samaynay xeerka qiimeynta saamaynta mashaariicda kala duwan environmental impact assessment regulations. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.